دولد جينا ايا ديخ راشينا اوغو تلقى شيء دادك براق عياشا كو ريجيسي دولد فضرالك صوماليا سيدا وركان انوغو ايغا يوريه ان مختار عبد آذن ديخ دان راشين كاه او اي دولد جينا اوغو تلقى شيء دادك دان يرتاه ايا وحا يكو ريجيسي دولد فضرالك صوماليا وحانا ديخ دان اكميد اه قلي مزدقو بور بريس اي وحيابك لي سيلو غرسيو دادك براك عياشا اه اي كون القوالة دالك اي مقالة مقدشو وحانا مناسبة دان دي قريجين تا اه جوغي وزيرك غرغار كمارين تا موسيبوين كا سفيرك دولة دا چينة اوفر اي صماليا وزيرك بيرها اي ورابكا اغاسي مكوحيغانكا هيا دا دوليو اف بي اي مسوليين كلي او كاتر سان دولة دا فدرالك صماليا اي دولة دا چينة ugu horeentii waxa munaasabada ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Saciid Hussein Ciid waxa uu u mahadceliyay dawladda China aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa dawladda China kaalmadaas wax roolka ay u fidisay shacabka Soomaaliyeed waxa kale oo munaasabada ku jirta anaga wasaaradda beeraha waxa aan jecelnahay waxa wadanka ka soo baxay in dayfa loogu doono badana aan dhiri karno waxyaabaha dawladda laga keeno marka waxa munaasabada ku lifaaqan galay farabadan oo WFP ay ka iibsatay beerleyda seasonkii hore ama xilli roobaadkii kan ka horreeyay safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo lix bilood ah ay socon doonto deeqdan lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya how the comes in the implementing of FOCAC and BECH and ROAD initiatives, which fully demonstrates sincere, friendly, and brotherly relations between China and Somalia. ugu dambeyntiina wasiirka gargaarka maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in dawladda China ay waligood garab taagnaayeen dawladda Soomaaliya deeqdan ka timidna la gaarsiin doono 18ka gobol ee dalka xiriirkan runta anaga dhaxay anaga iyo dawladda China waa in muddo waxa laga joogaa almost more than nus qarni iyo ka badan kana wax kalma sameeynaa wuxuu xoojinayaa xiriirka labada dowladood China iyo Soomaaliya China hadda ugu balan ugu horeeyay ee waxno keenay China wiligoodan garab taagnaayeen ee caawin jireen waxno keen jireen taasna mahadgaar ah dowlad Soomaaliya in jisaar ma markasna ay u mahadcelinaysa marka deeqan runta meelaha la gaarsiin doono kulay waan ila sheegi doonaa waxa loogu talagalay 18ka gobol in la gaarsiyo waxa ku jiro bariis iyo wixii liiska kala meeshan ka arki doonta Muqtar Cabdi Aden Television SBC Muqdisho